dhashay ee markaa la helaysay khayre ee bal dharbaaxada la sheegay yahay noo dambaysa erayadii aad ku tiri erayadii aad ku tiri khayre markii aad la hadlaysay maxay ahaayeen soomaalida ku dhageysanaysay sheekh waxaad iri soo dhawow maxaa ku kalifay adigoo maray Itoobiya kasoo aad ka soo sii daysayga inaad hal nin oo noogu jiray aad u dhiibto maxaa dhacay maxaa kugu dhacay markaasay naaga iga garab hadleen yidhaahdeen markaasay meeshii muusigii ku qariyeen kaasaan saatiga saa u soo jiiday waa gartay adigu hadda dharbaaxada iyo waxbaha qiranin shaatiga kaliya soo jiiday halkaa ku joogtaa waxaa tiri maxaa kugu kalifay khayrow su-aashu waxay tahay walaashay markii aad tidhi khayre maxaa kugu kalifay qalbidaga inaad dhiibtid haddaad dhiibtayna inaad soo sii dayso oo raadisid oo soomaali qancisid diyaar ma tahay manin dambiila seebu wekaa manin dambiila bu wekaa seebu wekaa walaalnin baqayu weka hadalka kama jawaabayni ma garad haye su-aal kama jawaabay ninka nin cabsanayuu ahaa jawaasiistii safaaradda soomaaliya waa gartay ma adigoo umula oo hooyo ah bay kusoo jiideen oo banaanka lagu soo dhigay maya markii adiga banaanka kaa celiya wi ninkii kusoo se kaa soo gal anii ma taaban karaa korkeyga qof taaban kara male haye okay walaale qalbi dhagax looma kala harin xarigiisi waa la gatay waxaa laga soo qabtay magaalada gaalkacyo baa laga soo qabtay hoteel baa lagu soo qabtay soomaalidi soo qabatay hawiyo iyo daarood bay lahaayeen markii lasoo qabtay waxaa ku dagaalamay puntland ama garowlandi cadaadolandi iyo gaalkacyolandi oo leh nasiiya annagaa amxaarada u geynayne waa lagu gorgortamay lacag baa laga siistay nimankii beesha sacad lacag bay qaateen waa la gatay ninkaas markii la gatay sambaloolshe iyo qambaloolshe iyo balabaloolshe iyo khayrbeelayaal khayre ku hareersan yaa la soo wareegay qalbi dhagax wuxuu yidhi war idinku itoobta aadan cadda markii laga dhoofinayay mise meeshaan galnus xaaraanta ah ilaahay isku salladoo nimankaa nebiyaalka sheegtay wuxuu yidhi war idila oo ha ii dhiibina wayaanada war tigre ha ii dhiibina war cadowa ha ii dhiibina erayadaas ah erayadii ugu dambeeyay ee qalbi dhagax maxaad see ka dareensan tahay ilaa hadda erayadaa ka seexan waayo waa erayada aan ka seexan waayey oon habeenkii halkaan dadka ciyaalkaygii odagaygii kulli markay seexdaan halkaan u wareegaay keligay 3 o'clock ay ku gaartaa saacadda mar salaatuleyl baa iska tukadaa mar walba haarkaasaa iskaga jira
مر يوتيوب كان كجرا مرك وحوين والبهار بعيدة ماضي والبهار الله قال إلهي وعن كبر يا ودي والبهار قطوك أبورك ما رأت هردد إنه إلهي أسعيقا هردد وديل إلهي وعن كبر يا ياساس هرد الآن بيقول ذي فكر بدن بيقول ذي إلهي وعن كبر يا إيقا إنتو ساس إيقا إنه سأورد وريجي كل إيقا نقدر أنا ومعتا من السنة سان آمين سنة لقد بسرعنا أو الشهادنا أو لا إله إلا الله محمد رسول الله قف على وديله أسرعنا نقصي ترى.